باتا أباية هو يلا هذا قد كل سو قلنا يا هذا من أيها حاسدين أوكي قد من أيها نلشي هو يلا أوي هو يلا أوي هكتو هكتا هو يلا تنا يا هو يلا ما تكون لنا يا رجعك سكر أباية هو يلا نخذنا يا صح أبين كستو سوعة وماذا ولا صحة عشو كنا مقدونا سلعنا ولا سلبا شالا ونضحى qof dib qabay meesana hayn laakiin anuu waxay sidii ka dhigi jirtay subax markuu ka tago bi ooy jirtaa asagenta u xiistaa anagana waxay nooga dhigi jirtay in ilmo ka maqan yihiin salaamu allah alaykum soo dhawaad asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena aamin anasis family wa anigo ah deekha maanta yaa saaxad noo saaran hani intee laga baxay hani xaq la loo jeestay hani intee la istaagay hani yaa filimaanta iyo musalsalada iyo ruwaayaalka dhammaad ay yeelin jireen laakiin sheekadan hani dhammaad waa yeelin weysi yaa hadday socoto way socotay tiktok ugu tag hadday khososho way khososhay tiktok ugu tag hadday dhacdo way dhacday hadday beriis hadday cuntata waa lagu sheegaaday wallaahi daakad walbo oo waxaawa oo furan hadda fiirisad hani lee lagu heeyaa marka maanta insha Allah muqaal yar idin la wadaaga oo hani ku saabsan waxa waay dadkan hadda waxa waay oo naagahan oo life kooda idin la wadaagi rabo waxa waay sheekadooda gaala god igu jira garoonka alii keeno qofku markuu dhiban yahay in la caawiyo oo loo maciino may aheyd amise in oo dhulka yani dhulku taagan in la jaray aheyd wallahi taas la yaabannahay tan kale نعيم جوكر وحين أولا إهيد قف أو يعني أو يعني هنا عاوني سعمل إني حوغة يعني أو دجينيسو لكن وحاهد نوع داتي إني بإهيد قف أو سيرو رادنايو ما أنتو يسوف ديسة تحيتاغ انتهي هنو حان شيغي سدان بين واي كم واي إن شاء الله مقالكاكو مخلدون تين وحوال با هل دقيس توحير واسكو سون خوني باتا هاو أبايا هو يلا أنا حدا قد كل سيو قلنا يا حضل قفتي مناي ها حاسدين أوكي قفتي مناي ونلشي اللي بي هو يلا أوي هو يلا أوي هوكتو هوكتا هو يدون تينا يا هو يلا با ما تكون لنا يا رجعكو سكر أبايا هو يلا نخذنا يا هيا هذا شيء ان waxa ku waydiineenaas hani ay dhageyso hooyada hadaa biil jirin anaga lacag inta u dirna waxa dhahna hani u soo duceey you see wali waa ku waa ku shaqaynuna qof kale ma isku eeg quraana ku soo akhriso adiga qof waalan iyo qof kale ma isku eeg abaaya ee adiga waa waalanta hani quraan saara oo maanta dadka runtu ma ku sheegayaan beena lagu sheegoya bisay bay xaasidoosi laakiin qof waalan iyo qof kale isku ma eeg hadii runta laga hadlo tan ah ee hooyadeed lacag ma u dirto bishii $10 oo yara xitaa yacni inay been ee tahay ma u malaynayo maxaa yeelay ninka ayada qabi ee maxamed aba sheegay wuxuu dhahay hooyadeeda shilin bishii ma u dirto marka waxaa la dhahay saxan saxan ku gud seef seef ku gud marka waxay gashay aa la gudooyaa yacni inay hooyadeed yacni oo ay salaantii waxaas war ma u hayni laakiin ninka ayada qabay wuxuu sheegay inay bishii $10 u yara xitaa hooyadeed ay u dhiiban oo hooyadeed ay ka warhaynin oo taleefoon ay u dirin yacni hooyadeeda xiriir ma lahan bimacna alkelma yacni hooyadeeda xiriir dhanba ma lahan markaad qoftaan way u sheegtay waxay tiri saa adiga hadda caruurtaada sas ugu warweerosid oo sas aa u raadinoosid aa hooyadan ay ku raadi jirta marka markii la dhahay waxaa gashid lagu gudaa markii la dhahay maaragteen been maahan marka ayadan waxa way qalbiga la u qaboojiyo sayniideeda jeceshahay ilaahay ha u yeelo iyo dhammaanteenaba insha allah muuqaalkeenaan dhammaystirano hani waad waalan tahay dhaktarka aad daawooyinka cun haniyey oowacay dadkan way ixaasidooyaan walaalee arinteeda been ha ka sheegin ka fadhiiso ku baryaa abbaaye quraanha lagu saar waan ku baryaa nuciima jaakar intaa u tagtid
وران صار كذا أنا أوصل على فلسوا وعي أريد ذلك فلسة بينا إيشين ضد ناقتن 2018 إلا هاد إني كان صاحبي هذا اللي هما شو كلام صحته صوما هذا اللي هما أنا الله ليا سك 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 ناوك هذا الدال اللي توال قباي بود قيانك الوقت هذا وع نعيمة ها بود قيانك نعيمة هذا صحته صوما هذا يا ها صح نعيمة هذا أنا نعيمة أنا هذا وعي لقيت نعيمة الوعاء بينالي تعلم الشيطان إذا بدرن بناتن كتير وأنا عسى والدين هو يضي دون ويا نعيمة قلفتا أنا مغلاي حتى قلموت نا قلموت نا قلموت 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 أنا بين كوني قو شيء قاين ليه ليه قبضوا ناقتني قطور ناقتني قطور أنت نعيمة وعيا موت قال هني نعيمة وعيا نعيمة ما هي مقصها أبايا أبايا هرتا وحن كجري لمبر ون دكي وهري أو هني كدن قدم مركي ماشى كويني سمفه تاه dadkii wax arraran ku jira hani oo raadiyay hani oo hinta markay bilaabaysana caruurteeda way heysatay caruurteeda way heysatay hani markay oo hinta bilaawday mufaa shan caruur ayadoo heysato oo baabuurka ugu xiran yihiin oo qaylinayso duufkii ilinta isku dareysay anagana soo gashayna iyo kama maqnayn markay oo heysay waa tan kulli wareernay anagu u jeedno indheena shan ayadoo social media ku ooyisa caruurta laga qaatay waxay fiidiyowgi looga qaatayna noo soo duubtay xamed ay yahbar ula fariisano nir caruurtu ka qaatay ninkaaba xumeynayo uu abuse balaayo wixii afkeena ka deganaay Soomaaliyo dhanba marqaati keen ilaahay ay caafiyo hani waxay tiri waa u tago waxa ay walaali waxan ka ooysiinaa iyo barbaleenkan ku haysta ii qodobeeba erey wax ka maqan ii sheeg aniga adduunka cirka hadii uu kun lagu sheego inaan ka keenin kara aaminsanahay waxa ka maqan noo sheegan dhahan aniga ii saado iyo waa badnayn gabdha Soomaaliyeedu ilaahay dirtiis ugu dhignahay hani waa noo timid oo waxay tiri waxa iga maqan aniga caruurteedii waxa kaloo iga maqan annagana waxaan isdhahnaa quraan nasaara dhaqtarna geeya caruurtana u keena xar iyo habeen masiixan jirin afar ilaa tasac sida ilmaan dhalo kale three in the morning anoo sariirta ninkayga la jiifa haday soo wacda intaan gaagaatama musqusha taleefanka la dhexgeli jiray si aan niyadeeda u dejiyaan one hour two hour la sheekaysan jiray subaxdiina ayadan u soo kalihi jiray maanta saaxiibadayo dhan asxaabteediiyo dhan sanka uga durayo qasab inay haday ten habeenimo intay soo wacdaan ka dhalalkaasan joo in la qaado la geeyo gurgeed hani way iga qarin jirtay habeen dhaaf maxamed gurigu la saaxan jiray wana way maan jiray isku mana xumayna way isku fiicnaayaan sax habeen kastuu soo wacaa uu imaadaa uu la saaxdaa casho uu keenaa McDonald's la cunaa waa la isla baashaalaa wayna baxaa qof dib qabay meesan ahayn laakiin anuu waxay sagay ka dhigi jirtay subaxdii markuu ka tago bay ooyi jirtaa asaga inta uu xiista anagana waxay nooga dhigi jirtay in ilmo ka maqan yihiin maalinta ma hafi balawaan baa ninkii aan raadiyo waxaan ku yiri walaalo inaysay is arkina u malaya aniga iyo dadan isa qoyihiin waan raadiyo waa ku ooyi jilbiis waxaan ku yiri walaalo gabadhii intaa wacday caruurta soo caruurtaada kaala way mowday ayadoo shaqo ku jirto waxay wuxuu yiri caruurta inaan ku tusaan rabo ayadoo habiya waa ay soo mareen Karmeel waa baxay dukaankaygii aan xiray dahaf iyo balo gurgiyan la tagay waxaan irahay waa kana hadda maanta caruurtaada oo dhex joogta aan dad haddii isugu horeysa u maleeyay dad habeenka isla seexdinayay maanta ku yiri walaal macaan caruurtaada ninkaagu waa la joogta waxa loo oynaysa ninkii caruurta haday ahaayeen maanta gacanta ku haysaa nabaday de qofka oo qof xanuunsanay habeenkii maysan seexan oo habeenkii oo dhan wiilkii waa la dagaalaysa waa soo jeeday wardiye habeenkii oo dhan dagaal naagtaas qabtaa islaanta islaan waxa u shaqeysa adiga daacadeeda aan ku qiyaasay 67 inta u dhaxeysa waxay leedahay anay weydiinaysa walaalay macaanay ma aqaan islaanta iyo ku kacda maskiinta ayada caruurta cuntad u karinaysa wiilku waa siixan waay aroorti banaanka u baxday boolis u wacdo wiilku waxa wuxuu yiri walaal Naciima hadii boolis laygu yeero every second caruur yar yarna waa hayaa dawladda ayga qaadanaysa marka gabadhaan meesheediisay ugu celin karaa waxaan ku yiri banaanka isaga soo bixi walaalay haddii ay caruur iyo nin rabin gabadhaan oo maca waxaan daraamadan daraamo ayada u qooshan oo ay iska juus garaysata iyadoo Mareykan joogta out of the blue inuu ummada dhibta haddii taa iska soo saar banaanku isaga soo saaray say u qaylinaysay oo buuq u waday shaqadeedii ku gashay